malinkoa, malinkoa, malinkoa. Maska hadidu nido malasan mochadahira. Maska hadidu nido malasan mochadahira. Kalamirtay e maanay say marki qarsuna. Kalamirtay e maanay say marki qarsuna. Wamsbahi kahisu manka umahine mugdigi kamarday. Wamsbahi kahisu manka umahine mugdigi kamarday. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii ka bara TV ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Waxaan halkan idin magacaygu waa Mustafa Xamed Cismaan, waxaan halkan idin ku soo gudbinayaa xisaabta fasalada 8aad. Cutubka aynu halkan ku jirnaa waa cutubka 4aad. Casharkeenu markaa waxa uu ku saabsanayaa caawa mug iyo qaad. Waxaanu ka hadlaynaa mugga walxayaal kala duwan. Waxaanu insha Allahu ta'ala ka hadli doonaa waxa loo yaqaano sid jibeeke. Sidee loo helaa mugga muuqaalada kala duwan ee uu ka mid kayay sid jibeeke? Sidee loo helaa mugga saddex jibaarane? Sidee loo helaa mugga dhululubo? Waxaanu marka ugu horeysa focus ka saari doonaa saddexda shaxan ama saddexda shay ee kala duwan mid kasta muggiisa ayaynu si gaar u eegi doonaa. Waxaanu ku bilaabi doonaa sid jibeeke. Waa maxay sid jibeeke? Sida aynu casharadeennii hore ku soo aragnay, sid jibeeke waxaa la yidhaahdaa muuqaal ama shay lix waji leh oo dhinac waliba uu yahay leydi, lixda wajiba ay iska soo horjeedaan. Sidaa daraaddeed waxaa lagu tilmaami karaa marka la sawirayo sid jibeeke. Waxaanu ku tilmaami karnaa saxarad dhinac u yara dheer oo kale, tusaale ahaan. Marka muuqaal ahaan, muuqaalkan uu noqonayaa matalan waa shayga muuqaalkaas oo kale leh, waxa uu leeyahay dherer iyo ballac iyo joog. Muggiisa waxaa lagu helayaa dheerarka oo lagu dhuftay ballaca oo lagu dhuftay jooga. Halbeega lagu cabirayo muggiisu mid kasta dhinac kasta oo aada cabirtaaba, haddii uu mitir yahay tusaale ahaan mitir kubik buu noqonayaa. Haddii uu dhinac waliba sentimitir ahaana, muggu sentimitir kubik buu noqonayaa. Haddii uu dhinac waliba ahaa millimitir, muggu wuxuu noqonayaa millimitir kubik. Waxa ay ku xidhan tahay hadba dhinaca halbeegyada aad ku cabirto, waana inay isku halbeeg ahaadaan dhammaan dhinacyada kala duwan, waa in cabirkoodu isku wada mid ahaadaa. Tusaale, waxaan ku yidhi muuqaal kartoon oo sid jibeekahan oo kale ah ayaa dheerarkiisu uu ahaa 2 mitir, ballaciisuna uu ahaa 3 mitir, joogiisuna uu ahaa 4 mitir. Muuqaalka noocaas oo kale ah muxuu noqonayaa bedkiisu? Markaad raadinayso bedka, shayga koowaad ee lagaaga baahan yahay waa inaad qortaa wixii gifana, haddii xataa su'aal lagu qoro wixii lagu siiyo ee siin ah, tusaale ahaan dheerarka, ballaca, jooga. Waxa lagaaga baahan yahayna waxaad ku helaysaa waa qaacido. Marka waa inaad qaacidiina qortaa. Kow, waxaad leedahay waxa lagaa rabaa waa mug. Mugga maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa dheerarka oo lagu dhuftay ballaca oo lagu dhuftay jooga. Kadib saddexdoodii baad isku dhufanaysaa. Waxaad leedahay dheerarkii waa 2 mitir, ballaciina waa 3 mitir, joogiina waa 4 mitir. Isku wada dhufo, 2 3 ku dhufo waa 6, 4na ku sii dhufo waa 4 iyo 20. 4 iyo 20 mitir kubik baad leedahay. 4 iyo 20 mitir kubik baad oranaysaa. Marka qaabkaas ayaad u helaysaa. Mararka qaar haddaba waxaa dhici karta in lagu weydiiyo inta lagu siiyo mugga ayaa lagu weydiin karaa ama dheer ama ballac ama joog, mid ahaan kuwa ka mid ah ayaa lagu weydiin karaa. Haddii lagu weydiiyo matalan
dhererka hadii lagu weydiiyo sideed ku helaysaa waxaad ku helaysaa dheerarkii waana tiraahdaa waa mugga mugga sadjibeekaha oo loo qaybiyey ballaca oo lagu dhuftay jooga haddii lagu weydiiyo ballaca waxaad ku helaysaa mugga oo loo qaybiyey dherer lagu dhuftay joog haddii lagu weydiiyo jooga laftarkiisa waxaad ku helaysaa mugga oo loo qaybiyey dherer lagu dhuftay ballac marka waa inaad qaaciyada xabadda ugu horreysa ee lagu siiyo aad kala soo dhiraandhirisaa ama aad isaga kala soo bixi kartaa haddiina aanay taasi dhacayna waa inaad qaybtaa labadaa wax u dhexeeya male inaad soo dhiraandhiriso oo aad qaaciyada kala soo baxdo iyo inaad qaybto labadaasun bay noqonaysaa marka dherer baa lagu weydiin karaa ballac baa lagu weydiin karaa joog baa lagu weydiin karaa tusaale iminka waxaan ku yidhi sadjibeekahaasi aan sawirkaa kugu siiyey dherarkiisu waa shan mitir ballaciisuna waa afar mitir waxaa lagu yidhi muggiisuna waa afartan mitir kubig baa lagu yidhi maxaa kaa maqan joogii baa kaa maqan bal jooga raadi sideed u heli kartaa joogii okay markaaad jooga raadinayso waxaad leedahay jooga waxaa lagu helaa halkaasaan kugu siiyo u fiirso jooga waxaa lagu helaa mugga oo loo qeybiyey dherar lagu dhuftay ballac marka marka ugu horreysa waanay tiraahdaa waxaan haystaa muggii horta koow oo imise ii ah oo ii ah afartan mitir kuyubigii ah waxaad haysataa muggii oo afartan mitir kuyubi ku ah maxaa kalood u baahan tahay markaad qaacidada eegto mugga oo loo qeybiyey dherar lagu dhuftay ballac soo maaha dherarkii waxaad haysataa shan mitir ballaciina waxaad haysataa afar mitir markaa dherar lagu dhuftay ballac haddaad isku dhufato dheerarka iyo ballacana macnaheedu waa shan lagu dhuftay afar maxaa halkaa kaaga soo baxaya labaatan mitir baa kaaga soo baxaya qaacidadii baad qoranaysaa markaad sidaa u salaaxdo adigoo odhanaya mugga waxaa lagu helayaa adigoo odhanaya waxa inaga maqan waa joog jooga waxaa lagu helayaa mugga oo loo qeybiyey dherer lagu dhuftay ballac kadib maxaad samaynaysaa waxaad samaynaysaa muggii wuxuu ku ahaa afartan mitir kuyubig afartankii baad dhigaysaa halkuu ku yaalay oo loo qeybiyey dherer lagu dhuftay ballacna maxaad soo saaratay labaatan mitir labaatankii baad meesha ku qoranaysaa maxaad leedahay markaa joogii waxa uu kuula mid yahay afartan labaatan u qeybi waa laba mitir su-aasha kaleed isweydiin kartaa waxa weeye halbeegyaday halkay mareen muggaagu wuxuu ahaa mitir kuyubig dherarku wuxuu ahaa mitir lagu dhuftay ballaco isaguna ahaa mitir macnaheedu markaa waa mitir kuyubig loo qeybiyey mitir laba jibaaran markaa haddii mitir saddex jibaaran loo qeybiyey mitir laba jibaaran way isgoosanayaanoo mitir unbay kuusoo hadhaya aakhirka markaa jawaabtaadu mitirki unbay kusoo ururaysaa un kaasi waa bedka sadjibeeke haddii markaa aada u baahan tahay inaad hesho ama aad ka shaqayso sadjibeeke muuqaalka la yidhaahdo oo muuqaalka ama shaxanka leh saddexda dhinac oo dhinac yahay dherarka dhinacna yahay ballac dhinacna yahay jooga mugga waxaad ku helaysaa dherarka oo lagu dhuftay ballaca oo lagu dhuftay jooga haddii loo baahdo dherarka waxaad ku helaysaa mugga oo loo qeybiyey ballac lagu dhuftay joog haddii loo baahdo ballaca waxaad ku helaysaa mugga oo loo qeybiyey dherar lagu dhuftay joog haddii loo baahdo jooga waxaad ku helaysaa mugga oo loo qeybiyey dherar lagu dhuftay ballac markaa saddexdaa qaacido ayaad guud ahaan isticmaali kartaa kaasi waa qodobka koowaad oo ah sadjibeeke qodobka labaad waxaynu eegaynaa saddex jibaarane way saddex jibaaranow adiguna maxaa tahay oo muxuu kaga duwanyahay sadjibeekaha saddex jibaaranuhu waxa uu leeyahay lix dhinac buu leeyahay ama lix weji lix weji lix weji oo iswada leeg ayuu leeyahay wuxuu leeyahay lix weji oo iswada leeg waa kartoonkii aynu u bixinay leydiga oo dhinac walba iska leeguun hadday iskeel cayiman kumaynaan sawirin laakiin waa muuqaal ahaan ama shaxan ahaan ayaynu u muujinaynaa muuqaalkaasoo kaluu leeyahay laakiin dhinac walba uu iska leegayay isagu wuxuu leeyahay isaguna hal dhinac un baa lasoo qaataa dhinac dhinac dhinac
لحدا دينا عكستو لابا دينا عكستو أبو إسكي سور جيدان مركا لح دينا أبو يالانا يسونا والابا لابا دينا أو إسكي سور جيدا واتشاس لايك هداد تصالو حد كرد ينكرتا سيدا بوغا أنك عانتو كوهاي أو كلابا كسو غاضو هدا بوغا أنك عانتو كوهاي هل كاو حو كلي وچيغا إي وچيغا والابا وچيغا إي وچيغا سينا والابا وچيغا إي وچيغا كلانا ده والابا لحدا وچيب لي يسونا لكن لحدي سو وچيبا يسوض الليك وآنو منو من كوينين سيدا دراديد مركز موغا رادين يسو موغا شايك هستا أو صدح دينا عليه وحلقوه اللي كيرا دار بالا عجوب دار صدح دينا عبا دار بيوضا نوغدين مركز وحو نقونا يا دار لغو دفتي دار لغو دفتي دار صدح دار الله يسكو دفتي محيكو سين كرا صدح دار هدي الله يسكو دفتو معنى يدو وحي كدقان تهي ودار دار لغو دفتي أو دار لغو دفتي ودار صدح كبارين بي نقونا يا مركز جوابتين هالكا انكيه لينا ودار لصدح كبارين بي نهالكا كيه لينا معنى يدو وحي كدقان تهي موغا وحا لغو هلا دارك أو لصدح كباري موغا وحا لغو هلا يا دارك أو لصدح كباري باتكو هلسا واي هدي موغا لغو ويديو ايه تاسي انتا كوغو دانتا وهدي لغو ويديو موغا صدح كباريني هدي لو باهدو دارر كيسا دارر كيسا هدي لغو ويديو محاضر نيسا سيدي لو يهلي كرا دارر كصدح كباريني مركا آد هاي ستو صدح كبار كنو عنو كلا دارر كسيدي لو يهلي كرا إسا غانا قاب كدو هلي سوا قاب كنو فيرسو وحد لا يضي دارر كلفتر كيسا وحد ورانا سا موغي ايا حيد كلا ساريا كيو بير نهل كاسالا ديگايا وا صدح كبار كمركا حيد كلا ساريو ايا حيد كقاب كالوغا سارا هل كانا كيو بير بالا ديگا ومركا لدوني يين لحلو دارر كا صدح كباريني اما عرف كميدا مركا لرهدينيو ايا قاب كاسو كلا ادو رهدينيسا لابا تسالان سوقات تسالان كوبات مثلا waxaan ku siiyay dheerarka saddex jibaarane ayaa waxa lagu yiri waa 3 cm raadi mugga la inaga doonaya ko marka mugga la inaga rabo maxaad sameynaysa talaabada koowaad waa inaad garanaysaa qaacidada lagu helay mugga saddex jibaarane waxaan ku leeyahay waxaad ku helaysaa dheerarka oo la saddex jibaaray waxaad leedahay muggi wuxuu kuula mid yahay dheerarka oo la saddex jibaaray macnaheedu waxa weeye dheerarka aad meesha ku haysataa waa 3 cm marka saddexdiiba la saddex jibaaray macnaheedu waxa wuxuu ka dhigan yahay saddex baa la saddex jibaaray maxay ka dhigan tahay saddex baa la saddex jibaaray waxay ka dhigan tahay saddex jeer baa la isku dhufanaya oo waxa oranaysa saddex lagu dhuftey saddex saddexdii aad saddex jibaartay ayuun baa saddex jeer isku dhufanaysa marka saddex jeer isku dhufato maxaa ku soo baxaya saddex ku dhufo waa 9 saddex kale ku soo dhufo waa 72 waxaad helaysaa 72 cm oo saddex jibaaran baad ku helaysaa hadii loo baahdo marka muga qaabkaas aad u helaysaa bal ka war hadii loo baahan lahaa dheerka saddex jibaarane hadii loo baahan lahaa tanaa tusaale kuugu filan aan imika ku siiyay tusaale mugi baan helay bal dheerkii dib igu celi oo dheerkiisi dheerka saan u helo waxaan leeyahay dheerka waxa lagu helaa muga oo xididka laga saaray laakiin cube yar halka la dhigay baan kugu yiri oo sideed ugu shaqeynaysa waa inaad tiraahdaa mugi waa 72 xididka saar cube yarna halka dhig waa xididkiiba caadi loo saaraya saddex yarna halka xididka kaga baxsi baad dhigaysa waa cubic root baa la yiraahdaa kadib waxaad leedahay xididkiiba ku saaran 72-kani imisa jeero saddex la isku dhuftay ayay ka timiday haddii la waayo macnaheedu xididkaas kama baxayo ay noqonaysaa waxa halka cube-ka inta loo saaro saddexda yararka loo dhigayaa nambarkaasi waa in la helaa intaa soo jeer oo saddex jeer la isku dhuftay nambar saddex jeer la isku dhuftay waa inuu ka yimaadaa tusaale ahaan waxaan ka wadaa imika 72 baan halkan ku haystaa 72 waxay ka timiday saddex lagu dhuftay saddex macnaheedu waa saddex jeer la isku dhuftay bay ka timiday nambar kasta oo la helo ama tiro kasta oo ka timaada tiro kale oo saddex jeer la isku soo dhuftay ayaa xididka iyadoo cubic root laga saari karaa sidaa daraadeed waxaynu oodanaynaa 72 waxay ka timiday saddex la saddex jibaaray
صدح ذي ريدنا هلك صدق إسا وحي إسكو صنيا صدح ذا جبارك إيو كيوبك رود كاس أما صدح جبارك أي إسكو صنيا قبي أهان ماشي محاي نوغو صهري قبي أهان ماشي وحاقوغو صهري وعدل كو تاغن صدح ذي أضو باهنيد با عدل كو تاغن وكو صهري سيداس أياد صدح جبارنا هنا هدي لو باهدو أدقاب كيسا صدح جبارنا همارك لغاق باهدو أذكر هيلي كرتا دين عيسى إيو مقيسى وي دولولوبو واشيغا شاحن كموقال كاله أيالي دادا دولولوبو دولولوبو وحيلا دي لباشي مهيمة وحيلا دي چوغ يقعن مركا ترادين اسم مقا دولولوبو وحاد كو هيلي سام مقا دولولوبو باي لغو دفتي قعن كل اللي بيجباري أو لغو دفتي چوغ باي دا أو لغو دفتي قعن كل اللي بيجباري أو لغو دفتي چوغ قعن كا وحكول ميدي مركا قار اللي بين لافكا دحرورك وحالغو سين كرا دولولوبا دا وچي جيدا هورا دحرور كيدا لغو سين كرا مركا اللي بين لافكا دحرورك أيو كول ميدي سيدا دراد ديد قعن كا وحكول ميدي دحرورك أو لبلو قيبي أيو كول ميدي هادي دحرورك لغو سيوي تصالي halka waxa ay noo taala dhululubo dhululubadaasi gacankeedu waa 7 cm joogeeduna waa 10 cm raadi mugeeda waxaanu leenahay muga dhululubadaasi waxa lagu helaa bay gacanka laba jibaaray oo lagu dhuftey jooga bayda sidaynu tilmaanay baydu laba qiimaba way leedahay bay waxa loo qaataa ama 22.7 ama 3.14 hadii lagu xadidana ka lagu siiyad qaadanaysa haddan lagu xadidina qiimaha kula fududaaday istiraada kaasa loo jigaayad marka isticmaalaysa halka leeyno ma xadidina waxa la nisiiyay gacanka dhululubo iyo jooga dhululubo ayaa la nisiiyay joog iyo dhar ka doontaba aad ka dhigan kartaa waxa lagu yiri soo saar muga dhululubo waxa leedahay muga dhululubo waxa lagu helaa by times gacan square times joog ayaad leedahay bydaadi waxaad u qaadataa halkan sida inoo fudud inagoo nidaahno 22.7 oo lagu dhuftey gacanka la laba jibaaray gacanka waxay noysanaa 7 cm waxaad leedahay 7 la laba jibaaray oo lagu dhuftey baad leedahay joogaaga halkan waxaad ku haysataa 7 cm marka waxaanu isticmaalay bydi waxaanu u qaadanay 22.7 ama 22 loo qaybiyay 7 ayaynu u qaadanay kadib waxaanu leenahay marka 22 loo qaybiyay 7 oo lagu dhuftey 7 laba jibaar macnaheedu waa 7 ku dhufo waa 94 oo lagu dhuftey 10 waxaad leedahay marka wixii suuragal ah isku ka googo aad isku googeyn kartaa tusaale 94 iyo 7 way isku san karaan marka aad by 71 tiraado by 77 kadib inta sare ku soo hadhay baad isku wada dhufanaysaa tusaale 7-22 kan ugu dhufo waa 104 lagu dhuftey 10 ugu dambeyn waxa ku soo baxaya 1504 sentimeter cubic ba ku soo baxaya taa macnaheedu waxay ka dhigantay markastood raadinaysa muga dhululubo waxaad isticmaalaysaa by gacan square times joog ayaad isticmaalaysaa way ardayda sharafta badan la igala socotaa barnaamijka ka baro TV-ga qaranka iyo radio Hargeysa waxaan caawa halkan idinku soo gudbiyay saddex qaacido saddex shaxan iyo qaacidii lagu helay mugooda shaxanka koobaad wuxuu inoo ahaa sedjibeke sentibeka waxa uu lahaa dheer balac joog marka mugiisa waxa lagu helayaa inuu dheerka oo lagu dhuftey balaca oo lagu dhuftey jooga shaxanka labaad ee idin sheegay wuxuu ahaa saddex jibaarane isagana mugiisa waxa lagu helayaa inuu yidhi dheerka lagu siiyo oo la saddex jibaaray shaxanka saddexaad ee aynu qaadanay wuxuu ahaa dhululubo isagana mugiisa waxa lagu helayaa inuu yidhi by gacan square times joke oo byduna ay ku leegtahay 22 loo qaybiyay 7 ama 3.14 marka casharkeenu halkaas uu noogu joogayaa aad iyo aad baan idin salaamayaa waxaanad nagala socotaan barnaamijka ka baro TV-ga qaranka iyo idaacadda radio Hargeysa Thank you.
حسن موجد هيدا مسك حديد نيدو ملاسن موجد هيدا كلام يرتي معني سي ماركي قرسولا كلام يرتي معني سي ماركي قرسولا ومصباحي كاهيسو مانكا أم عيني مبدقي كمايري ومصباحي كاهيسو مانكا أم عيني مبدقي كمايري